madaxweynaha muuse biixi cabdi, madaxweyne ku-xigeenka cabdiraxmaan ismaaciil sayliciy iyo dhammaanba golaha wasiirada ee ay soo magacaabeen oo aan gamco furan ku soo dhoweynayno. Waan xambalyo u diro madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biixi cabdi garashada uu gartay qofkii ku habboonaa wasaaradda maaliyadda wakhtigan waxna ka soo saari lahaa inuu asiibay, kaasi oo ah Dr. Yuusuf Maxamed Cabdi oo ah aqoonyahan ah dhamel master ayn wasaaradda maaliyaddana ka shaqayn jiray muddo dhan 22 sannadood, kaasoo garanaya waxa sii socday iyo waxa soo socda intaba. 2000 ee qof ee shaqaalaha ay wasaaradda maaliyadda ka shaqeeya wuu garanayaa cidda wax luminaysa, cidda wax soo saaraysa, cidda caqliga leh, iyo cid walba aqoonteeda iyo kartideedu halkay gaadhsiisan tahay. Maantana waxaa loo baahan yahay qofkaasi wada garanaya kii wax qabanaya iyo kii aan waxba qabanayn intaba. Laakiin qof been loo sheego oo ama qurbe joog ama qof weyno kolba sidaana loo odhan jiro tuugi been u sheegto looma baahna. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay anigu asiibida waa asiibay madaxweynuhu. Qofkii hanan lahaa maanta wasaaradda maaliyadda waxaanu leenahay Yuusuf hambalyo hambalyo, Allah kugu asturo xilka. Taasi waa taa intaa waan ku soo koobay. Mid labaad oo ii raacda aniga haddaan yar dhex gashado waxay tahay dadweynaha reer awdale ganacsatada wixii cashuur ay ku baaqdeen sanadkan iyo sanadadii horeba inay soo bixiyaan 10-ka cisho ee ka hadhay sanadka. Waxaan kaloon u sheegayaa maamulaha cashuuraha beriga inuu olole qaado 10-ka cisho wixii ay ku baaqdeen cashuuro, ha ahaato macatal macaash, ha ahaato ruur tagas iyo wax kasta oo ah cashuurihii sanadkan baaqday iyo kuwii hore sanadadii horeba intaba inay soo xireeyaan. Isku maamuluhuna wuxuu qaadi doonaa olole 10-ka cisho ka hadhay. Waxaan rajaynayaa balaare iyo barwaaqo iyo dardargelin shaqo iyo dakhliga oo kor u kaca. Asalaamu calaykum. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin sidii aad golaha wasiirada aad u soo xulateen eed u asibteen in ay kuwii ku habboonaa yihiin. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo hambalyo hambalyo. Waxaan si gaara u taabanayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr. Yuusuf Maxamed Cabdi oo ahaa shaqaalihii wasaaradda maaliyadda ee lagu bilaabay. Waxaan leenahay wax ku dhimin ma jirto, wasaaradda waa taqaanaa. Ku soo dhowow hambalyo hambalyo hambalyo. Waxaan halkan ka sagootigaynaa wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan. Waxaan leenahay waxqabadkaagii iyo waxtarkaagii kuwa lagu marnaray ahaa waanad ku mahadsantahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Sayliciy. Waxaan kaloo halkan ka hambalyeynaynaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland mudane Yuusuf Maxamed Cabdi. Waxaan kasii sagootinaynaa wasiirkaygii wasaaradda maaliyadda Marwa Samsam Cabdi Aadan. Shirkayga wuxuu daarnaa hambalyo maanta aad iyo aadna waan u soo dhoweynay.